waxaan halkan idinkugu duubayaa waa shirib kaftankii dhex marayay allaha u naxariistee abshiir nuur faarax bacalle iyo m m j. markaa m m j waxa uu leeyahay anin soo hoyda nin hoyraabe wixii laga helaan hubsa. abshiir bacalle u jooy wuxuu leeyahay mahay ka hoogtay waa halkaas almaase hoy ku haybsaha armay ka hoogtay waa halkaas almaase hoy ku haybsaha. m j oo kasoola abshirka wuxuu leeyahay hubiyaan ku noqaa hoogaan wixii laga helaan hubsa arhubiyaan ku noqaa hoogaan wixii laga helaan hubsa. abshir bacadla ku soo noqday wuxuu wari nin walba hoobiyow hufaa hebtiinana waa hogaamiya nin walba hoobiyow hufaa ar hebtiina waa hogaamiya. m j ogsad wuxuu ku leeyahay habartaan hoos aanbedeja wixii laga helaan hubsa habartaan hoos aanbedeja wixii laga helaan hubsa. abshir bacadla ku soo laabta shiribka waxa uu leeyahay habartu waa iska halgame allanaha uu hilima habartu waa iska halgame allanaha uu hilima. m j oo ku soo laabta wuxuu ku leeyahay nin haasanin la heyb ohon la hadlaynin waa hubsa nin haasanin la heyb ohon la hadlaynin waa hubsa. abshir bacadla ku soo laabta shiribka waxa uu ku leeyahay nin haadsanaad u haysatid mana hubtiina ways hodeen nin haadsanaad u haysatid mana hubtiino ways hodeen. intaasna toddobaadkan ha inoo joogto shiribkii yaraa ee dhex maray abwaaninta m j iyo bacalle. aniguna waa saaxiibkiin daahir caalisow.